madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta oo talaado ah ku wajahan degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Socdaalka madaxweynaha oo ah kii ugu horreeyay tan iyo markii loo doortay uu ku tago degmada Goldogob waxa uu ku wehelin doonaa xubno ka tirsan golayaasha maamulka Puntland iyo maamulka gobolka Mudug. Madaxweyne Dane iyo wafdigiisa oo u kuurgalaya xaaladda Goldogob ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona mas-uuliyiinta degmada, hoggaanka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Sidoo kale madaxweyne Dane ayaa halkaasi ka dhagax dhigi doona mashaariic horumarineed oo horey dowladda ugu ballan qaaday in laga fulin doono degmada Goldogob. Dane ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee Puntland oo booqda degmada Goldogob oo qiyaastii 80 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan Galkacyo, isla markaana soodin la wadaagta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.